kulanti wacan oo wanaagsan daawad aan halkaan naga daawanaysaan waa ibraahim lamin official. Fadlan marka ugu hore video wey uu kusoo gaara duu yahay, fadlan subscribe saar bajka, seer garey si aa u helo qof sidaada u wanaagsan. Waad mahadsan tahay adiga daawanayo. Soo dhawaada asxaabta kale, kusoo dhawaada bilicdumar cosmatics. Bilicdumar cosmatics waxay ku taallaa madiino dabakaay madow insha allah. Soo dhawaada asxaabteena qaalida, maanta maxaa idin keenay gabdhaha? Maxaa u keenay wiilasha? Maxaa u keenay? Maxaadse ku anfici doono? Maxaa adiga ka anfacayo videogan haddii aad daawatid mise haddii aad dhammaystiratid? Fadlan daawo nala joog ilaa iyo dhammaadka adoo mahadsan. Maanta waxaa idin keenay Dr. Rashid, saa u jeediin Dr. Rashid oo ka samaysan olifero smooth face ah oona maski ah. Baalkan waxaa loogu talagalay gabdhaha wareeriyey xididada. Haddaba gabarey haddii xidid wareeriyey, haddii xidid uu ku warooriyey oo daawo darteed xididaa u nacday oo xidid uu ku rafaadiyey, waxaa samaysaa oo isticmaasha olifero Dr. Rashid kana oo smooth kana. Kan wuxuu ku qaban doonaa inuu kaa baabiyo xididada yaryariiska wejiga galo, kalilaa buuna kaa baabi'in doonaa xididada yaryariiska gudguduudka noqdo, waayo camanka gabdhaha yaqaaniin. Ma fahanteen? Gabdhaha uu galaa badanaa haddii daabo xidid dartiisa u nacday. Isticmaal maskigan wuxuu kaa baabi'in doonaa xididada kal ilaabnu, waayo aada u wanaagsan yah. Soo dhawaada marka, haddaba yaa isticmaali karo? Waxaa isticmaali karo gabdhaha xididada wareeriyey. Haddaba gabari haddii xidid dartiisa daabo u nacday mise xidid dartiisa waxyaabaha marsan jirtay u marsan weysay, haddaba baalkan isticmaal. Waa Dr. Rashid, xididadu kaa baabi'in doonaa maski, waayo wejiga waa saarane, daqiiqadaa ku hayne, wejigaaga smooth uu noqon doonaa. Magaciisa baxalla smooth mask. Wejigaaga smooth inuu kuu noqdo, xididada uu kaa baabiyo, oo wejigaaga wuxuu noqon doonaa liisho qurux badan. Haddaba gabari haddii aad danaynayso, hore usoo gaar bilicdumar cosmatics aad idin hayso. Anaga idin soo dhaweyn doono weliba gacmo furan. Soo dhawaada cid alla cidii dukaanka meesha ku yaal u aqoonina, commentiga naga soo weydiiyo insha allah. Waad mahadsantihiin. Maxaa kaloo idin keenay? Waxaa idin keenay baashan laser wide allah, baashan baasha oo wejiga saa u jeedin oo sawirka wejiga saaran gabadha ku sawiran. Waxaa loogu talagalay gabdhaha ka waweynaadeen qoorta. Haddii aad ma jiraa gabarey ma ka weynaatay camanka naagta, maxaa waaye goosyada waaweyn, waa maxaaba lagu dhahabo? Isticmaal kareemkan, waa kareem aad iyo aad u wanaagsan. Bahal waaye kareem mansuri, bahal waaye mara camal ah oo dhegta saas loo gashta. Ma fahantay? Dhegta saas loo gashta wuxuu kaa yareyn doonaa inaad samaysid baashi camanka inay kuu yaraadaan. Horta hoos camanka wejiga kor maahan, wejiga ku bixin waa la jecel yahay, laakiin camankaas hoos inay kuu yarayso, wejigaaga snail ay ka dhigto si qurux badan uu usoo saaro wejigaaga, kal ilaab uu noqdo. Haddaba haddii aad tahay gabarey, haddii mid danaynaya aad tahay, hore usoo gaar bilicdumar cosmatics, wayna kaa baabi'in doontaa baashan aad iyo aad. Soo dhawaada maxaa kaloo idin keenay? Gabdhihii wareeriyey timaha go'go'a, aflaaqda jajabka. Haddaba gabaree ma tahay gabar danaynayso timaheeda wareeriyeen jabjabka go'go'a sisiibanka wax walba ma marisay oo ma ka daashay? Isticmaal herbal skin doctor balas hair growth aa la dhahaa. Magaceedu waxaa ladhahaa herbal skin doctor balas hair growth. Waxaa lagu dhahay timaha waa horta herbal ah, timahana bixin doonto, timaha sisiibmayaan celin doonto, timaha go'go'ayaan joojin doonto, timaha kuu bixin doonto, timahana kuuna dheerayn doonto. Hadday tintaada ahayd degma dhaaftay ku ahayd dhagaha kuu dhaafi waayaan timahaaga, insha allah timaha canqawiday kuu tagi doonaan. Isticmaal bahaladan dhalooyin la jibiyi waaye, kal ilaab waaye, wayna kaa baabi'in doontaa. Baashaan waxaa la dhahaa herbal skin doctor balas hair growth, aaday ugu fiican tahay timaha. Cidii isticmaasha isticmaasho, cidii aan isticmaalin welina isticmaal. Haddaba gabare haddii timahaaga waxaasay ku dhibeen, hadday timaha kaa sisiibmayso, hadday timaha kaaga go'aayaan, hadday timaha kaa jajabaayaan, hadday batinta ay kuu bixi waayeen, isticmaal hair growth doctor oo ah dhalo madax lagu jibiyo, skin doctorna waaye. Tintaada jibine dhac, saddexdoo xabaa kuugu filan. Tintaada jajabka way ka bixi doontaa, go'go way ka bixi doontaa, meelayna kaa kori doontaa. Tin waxaa yeelan doontaa jileece oo dheera yeelan doontaa insha allah, oo kal ilaab aad iyo aad u wanaagsan. Haddaba gabari haddii aad danaynayso, hore usoo gaar bilicdumar cosmatics. Bilicdumar cosmatics nusa idin sheegnay waxay ku taalaa madiino dabakaamido insha allah. Baashaana waa baashi canka yareynaysay gabdhaha camanka hooska waaweyn oo goosaha iyo garka ka waweynaadeen, sida laxdii camal oo baaladii usoo baxeen
هذا بدي أتا جبر يدك وميلاس كعجلي باشان استعمال ويكوي ريد دونتا أدي هذا وين أحسن تاي كل لا بينك عديك دونتا محاك لو جسوا هاري أولي فيرو أوليو فيرو أو أه اسموث اسموث فيس حيدد وجهك أبا بين دونتا حيدد وحاك أبا بين توجا جريريس كعمك الجلو جرك هوستو هذا الجلو كل ويك أبا بين دونتا أدين وين أحسن تاي باشان دكتور راشد نواي هذا بك فايدستا ما أنت مسكت نوقتا بارتي 1 واي بارتي 2 اساس من دون ان شاء الله تفايدستا دكتور راشد كان ادو وناكسنيه غبري عدي حيدا وجي كولاد هاي داود درتي حيدا ونعدي باشان استعمال هذا كدب ان شاء الله ويكا بابين دونتا هذا بعد دي غبري اتا غبدها عمان كوا وين باشان استعمال ليسر وايت كان ويكا بابين دونتا اصحابتي انا خالده وحاكه لو ايدين كاني ان سكين هيربال سكين دكتور بلاس هاير جروث باشان وادلتي ما لو جيبيو تما غبدا وبخواين تما غبدا غو غو وريريه تما غبدا رفاتسن ايدين بخين دوتا تنتا وي كو بخينه وين كو ديرينه ججبكي كا بابينه افلاق لك بابينه تنتا اسكو دغدغيسو وي كل بخي شنلاد ميش داك انجليش ميش كلا او بخي تما غنا دير عن قويده كو تغي دونا ان شاء الله هدبا غبري هدي اجعشان ناغا تما وبخانينا تاي ا لغا يابا مركو سو كسو ياعا ان سبسكرايب وصار ماترنا هلا انترنا فيديو قد انا لا سوتي وما تسنتي ادي ماترنا فيديو داونا هلا هلا واد ما سنتي ادي الابتر ميد كميد اكاشينا فيديو لايك سار كومنت سوغل سي وحا ربتيد لغا عاو ان شاء الله سو دبا اصحابتينا قاليده ان بالكن هل شير غري فيديو ونا لا شير غري الا دمات قد انا لا سوتينا واد ما سنتي كلنا سو دبو مرك وحي كان فعن واك ادي فيديو وكو انفعي لايك سار ان شاء الله وما تسنتي اصحابتي.